الدوابة الدوابة. وإن السلام يا سودوذا سودوذا. Hey Jen, do you think alaikum salam Sharif? Jen, do you think you understand Somali? Hi. I'm trying to speak Somali, so I hope two words. Which word? Maybe, okay. And welcome. Just chit-chatting a little bit. If you think you understand, you're more than welcome to listen to us and watch us. Just want to talk a little bit about East African community, special Somali community. So the weather. So the weather, so the weather. Eda idin salaamaya. Waxaan rabaa okay. We'll keep in touch. I'll call you later. Thank you. Waxaan rabaa in aan ka hadalno qisadii maxaa la yiri qisadii bililqadoon qolyaha bililqadoon la dhaho qisadooda iyo waxyaalihii ka qabsaday Soomaalida ayaan rabaa inaan ka hadalo wax yar. Inta yani markaas joogtay aqliga lahayd wax garanaysay ilmo la say 5 sano ama 6 sano ilaa wixii ka weynaa 10 sano 8 sano 9 sano iyo wixii ka sii weynaa 7 sano Soomaaliya qaxeedii wax way ka waxay ila tahay intii Muqdisho joogtay wax way ka xasuusan yihiin, waliba wax badan bay ka xasuusan yihiin. Marka waxaan ku keenay sheekada guryo waxaa jiray xamar ku yaalay oo la dhihi jiray booli qaran, dadku waxay ugu yeeri jireen booli qaran. Marka hadda sheekada dadkan qolyahan booli qaran la ordahayaa waxay soo xasuusay sheekadaas mugti. Soomaaliya oo nabad ah un balaayo qabin oo ah waddanka ad Afrika markii la dhaho ugu awoodda weyn ama ugu saameynta badan horay u socota adaa mudan walaalkay Mukhtar waa idin jeedaa. Maxaa la dhahayay ii sheegay dowladdeedu dhisan tahay ardadu bal iska dhaaf iskuulada Soomaaliga lagu dhigay heer waxaan gaarnay macalimiinta carabta ajaanibta intii laga keeno wadamadooda laga keeno ay wadankeen Soomaaliya ay shaqo u soo raasadaan Muqdisho ay shaqo u soo raasadaan wadankeen. Waxaan ka mid ahaa ardadii dhigan jirtay dugsi hoose dhexe Maxamuud Mire intii taqaana waxaa dhigi jiray macalimiin masaari ah iskuulkaas. Masaari baa dhigi jirtay Egyptian. Waalaikum salaam Cabdinuur soo dhawow walaalkay. Soomaaliya heerkaasay gaadhay dadku nooc walbana way isugu jireen. You welcome Cabdinuur walaalkay. Mukhtar Cabdinuur waa ku salaamay walaalkay. Thank you.
heerkaas ay gaadhay oo ay ka gaadhay horumar waxbarasho iyo nabadgelyo. Dacwaan u ahay oo weli dacwadayda ma soo taagin dadkii ka dambeeyay dagaalkii Soomaaliya, because even though I ended up inaan Maraykan imaado oo dugsi sare uga baxo, college uga baxo, jaamacad ka aado, haddana dreamkaygu wuxuu ahaa jaamacad al-Azhar inaan ka baxo. That was my dream. Ma ii suurta gelin. Dacwaan waxaan u haystaa dadkii ka dambeeyay dagaalkii Soomaaliya. Kow, maxkamadaas weli idinkuma soo taagin, kamana hadlin arintaas. Runtii it touches me, waxa weeyaan waxyaalaha qaarkood oo markaan xasuusto itaabtay ka mid tahay, sababta waa naqaxiseen, dhibaataana geliseen, dagaalaana geliseen. Back to my story, marka qolyahan hadda booli qaran leh, dadkii markaa dagaalamayay Soomaaliya nooc walba ha ahaadaan, hal qabiil keliya ma aheen, Soomaali isu tagtay oo qabiilo badan lehe ahaayeen, waxay ku dagaalamayeen oo lahaayeen maxaa la dhihi jiray, ii sheegay war muxuu ahaa magacii loo bixiyey, magac baa loo bixiyey, waxaa jirtay heeso, macnaha magaca waxaa loo bixiyey maxamed siyaad barala unaxariste iyo faamiligiisii. Markaas ma aragtaayey raggii madaxda ahaa meesha joogay, Soomaali badan oo xil haysaa buuxday, oo qabiil nooc walba isugu jirta. Soomaali ayi nooc baa qabiil haysay xamar. Magaca loo baxshay, heer waxaa la gaaray, xataa Saada Cali ay hees usoo qaaday, waa loo soo dhiibay gaari la xaliya Laanguusal gado, guuxiisa mood gab inaad ku tahay geeska Afrika. Waxaasoo dhan dacayday ahaayeen dadkaas. Maanta marka shalay ka shaqeeyay inay Soomaaliya burburto, miraheedii way arkaan. Miraheedii maanta 30 sano 30 years gacantay ku hayaan, gacanta ayay horta ku hayaan. Qaran la dumiyo qiimaha uu leeyahay, yaa waxa annagoo dumar aan garnay u malayn mahayo, yacni dhibaatada ay leedahay ka wadaa sorry, iyo qarannimo iyo dowladnimo qiimaha ay leedahay. Qaran la dumiyey iyo dowlad la'aani dhibaatada ay leedahay, waxaan annagoo dumar ah oo anoo shaqsi oo dumaragi in kaloo badan oo ilamida ay garteen uma malaynay horta ragga inay garan waayeen. Marka midaan rabaa inaan dhaho, dadaa waxay dhihi jireen maxaa lahaaye, reer hebelasaan ahaa, reer diini ha, reer diiniya saana, reer diiniya kana, reer diiniya maxay xaggaa maxay. Inta xil ay ka hayeen Soomaali, qabiil walba isugu jirta, ee wasiiro leh, ee nooc walba leh, ee ciidan leh, waxa waaye mahadsanid Muqtaar wala. Marka waxa waaye Soomaali uma jeedin. Wuxuu yiri wax kalaad u socotaaye dhegalay wax maqal. Soomaali waaye Xasan Aadan Samatar markuu lahaa dhegalay wax maqal. Soomaali dhegala waaye, dad dhegala afaantee. Marka waxay ahaayeen dadkaas ma aheen because of dulmi ayaga lagu hayay, ma aheen because of dulmi qabiiladooda lagu hayay, ma aheen. Laakiin raggaas ayaga eh waxay raadsanaayeen in ay ayaga xilka qabtaan, intay Maxamed Siyaad Barre kursiga ka tuuraan, dowladnimo inay qabtaan ay raadsanaayeen, madaxweyneyaal inay noqdaan, ra-iisul wasaare inay noqdaan, nin kasta oo ciidan gooniya hogaaminaya ama jabhada gooniya hogaaminaya wuxuu rabay inuu asaga madaxweyne meesha ka noqdo. Xataa ayagii iswatay isku mowqif ma aheen. Saa marka ay tahay, bal iska dhaaf inay xil qabtaane ayagiyaa labalaba isku cunay. Meesha ay ku dambeeyeen waan garan karnaa. Marka hadda waxaan ku keenay sheekadan qolyahan kooxdan ordaysa ee qaylinaysa, ee nin walba uu ninka kale iskaga dhigaa inuu saaxiib la yahay, at the same time mid walba uu rabo inuu asagu kursi helo oo xil helo oo madaxweyne noqdo, yaa ama wasiir maxaa la dhahaaye noqdo ama madaxweyne ku-xigeen noqdo, yaa ee doonaya. Waxaan rabaa shacabka inaan u sheego, shacabka inaan laydin marin habaabinin. Hadday
dowlad ma aragtaayey dowlad ay sharaf leedahayna waad haysataan dowladnimo xumana ama dowlad la'aanna dhibaatada ay leedahay waxaad ku qusqaadataa soomaaliya oo walaalaheena oo dariskeena oo meeshii anigu iyo in badan oo kale toole oo ila mid ah ay ku soo koreen oo noloshooda ay ka soo bilaabeen ah teddy years hadda oo madaxweyne la leeyahay oo soomaaliya ay madaxweyne leedahay waa u jeedin weli dhibaatada ka socota waa u jeedin in maalin meel qarxinaayo waa u jeedin inay xasili la'dahay marka waxaan rabaa shacabkeenna dowlad deegaanka soomaalida itoobiya dal iyo dibadba meesha aad joogtaan inaad taa ku qusqaadataan inaad ogaataan shakhsiyaadkan danta leh ee u jeeda xil iyo ayaga personal interest wallaahi iyo billaahi iyo tallaahi buusan jirin jirina doonin shakhsi beri ka maalin hadduu fursad helo xataa iska dhaaf bal inay maaragtaayey ay idin soo dhaweeyaan xataa idin recognise garayn doono inuusan jiri doone nin walba wuxuu u qaylinaya waxaa waaye inuu xil helo ya mid madaxweyne noqda mid wasiir noqda mid madaxweyne ku-xigeen noqda nin walba personal interestigiisu u ordaaya shacabka waxaa deeqa dowladnimo waxaa deeqa qarannimo waxaa deeqda maxaa la dhahay nabadgelyo ya war adduunka nabadgelyaa la raadiyaa ninkii nabadgelyo haysta nolol wuu heli karaa sidaad doontidba noloshaada ku hel ama dowlad xafiis dowladeed ka shaqee ama soo ximeelo ama business noqo as long as aad nabadgelyo haysatid waxaa tahay shaqsi haysta nolosha meeshii ugu dambeysay noloshu waa nabadgelyo qofaan nabadgelyo haysanin oo maanta meesha uu ku joogo ama uu degan yahay ka baqaayo oo ka warwarsan war caawa sidee baa xaalkaagu noqon doonaa xaggee baad yacni tuug ma kuu soo dhici doono maxaa la dhahaye ii sheega ma lagu dili doonaa ma lagu qarxin doonaa beri baawurkaaga ban maa lagu xiri doonaa aa islahayn ya nolol u haystaa nabadgelyo wax ka muhiimsan ma jiraan waxaan idin dhihi lahaa shacabka dowlad degaan kow ku qusqaata soomaaliya 30 years 30 years ka bacdi hadda iyadoo weliba state noqotay oo state walba madaxweynihiisa uu leeyahay haddaad doonaysaan dee sida soomaaliya ay noqotay haddaad doonaysaanna waa another case nin walba inuu gobolkiisa ooto oo la kala googo oo dadka dhibaato ay ku dhacdo ya laakiin haddaad doonaysaan dowladnimo sorry haddaad shacabkayga u doonaysaan nabadgelyo haddaad doonaysaan horumar haddaad doonaysaan waxqabad waxa weeyaan intaba waad haysataan ana waxaan idin dhihi lahaa dad danahooda wata caruurahoodii dibadda u joogaan wax u baranayaan ee maxaa la dhahayay ii sheegay ay baawuur halkaa ku wata ya oo firinjeeradu u buuxaan in aydan xamdo dhuux waa ku soo qabanaya macaanta in aydan durbaanka idin garaacayaan warkooda inaan yeelin baan anagu idin dhihi lahaa kuwaan dibadda joogana waa u jeedin beriya idin ku soo noqonayaan ayaga laftirkooda inta maraykanka hadda joogta cause waxa waaye waa u jeedin madaxweynihii maraykanka waa dhaaranooyaa ballan wuxuu ku qaaday next 4 years taram hadduu qabsado kulli inta joogto oo dhan including myself in la kaxeynaayo oo meeshay ka imaadeen ay ku noqonayaan ya marka dad idinkaba dan idin ku soo noqon doona haddana firinjeerada u buuxaan caruurahooduna iskuulo u aadaan oo basaska loogu qaado baawuurna ku socdo ama baymenti ha ahaado ama ha ahaado miday kaash kala baxeen ama ay baymenti ku qaateen oo iska dhameeyeen ya yaysan been idin sheegin aniga waa iga talo ani waxaan idin leeyahay walaalayaalow billaa calaykum waddankiina nabad baad ku haysataan nolol baad ku haysataan nabadgelyaad ku haysataan waxbarashaad ku haysataan xoojiya nin walba dhulkiisa wuxuu ah daarista reality soomaali xitaa dhul aadan lahayn dareen ku joog ya nin walba
bilaash idinkuma imaanayaan qurbo joog looma dhahayo oo naloomana dhaho waxa waa nin walba wuxuu rabaa at the end of the day gobolkii uu ku dhashay ma aragtay inuu dib ugu soo noqdo DDSI lama huraan waa cawska jiilaan marka ani waxaan idiin sheegayaa maxaa la dhahayay cabdi abukar yes taram waa taageersanaa laakiin not anymore mar dambe ma taageersani reasonkana waxa waaye waxyaalo badan waaye inkastoo xisbigiisa anigaan ahay dad badan oo cadaan oo xisbigiisa ah oo cadaan ahoo waddanka u dhashay aan ku raacsanayn waxa uu sameynayo soo aniga one of aan ka ahay aan raacsanayn waxa uu sameynayo anyways waxaan idiin sheegayaa walaalahayga sharafta leh ee ma aragtaayey waddanka gudihiisa jooga iyo kuwa dibadda joogaba shacabka ah weliba shacabkaan la hadlayaa shakhsiyaadana gaara leh yaysan idinka maxaa la dhahayay waddankiina inay burburiyaan aysan isku dayin waddankeenna waddankiina markaa idin leeyahay yacni waxaan ka hadlaya ani waddankaygu u yahay laakiin waxaan ka hadlaya la hadlaya waa idinka waa inaa ogaatiin nabadgelyada iyo nolosha aada haysataan haddaad dibadda joogtidna reerkaagii baa joogo faamiligaagii baa joogo waa kii aada u noqon lahayd make sure inaan laydin misliid garaynin maskaxdiinnana aan la bedelin caqligiinna iyo aqoontiinna kaashada dadka in badan wax weydiiya waxaan idin leeyahay horaa loo soconayaa laydinmana joojin doona insha allah teeda kale waxay dhaheen qolyihii haa sheekadii booli qarantii la dhihi jiray xamar bililiqaa ka dambaysa horta marka hadda qolyahan booli qaran leh ayaguna waa hawaaya waa bililiqadoon cause dadkii booli qaran lahaa ayaa ma aragtaaye ii sheegay wax bililiqaystay oo wax dhibaateeyey oo ma aragtay soomaalidu waa ka islaysay marka sorry marka booli qarantii la dhihi jiray bililiqaa ka dambaysay marka duulkan booli qaran hadda leh waa in loo bixiyaa bililiqadoon diidnay yes bililiqadoon diidnay because waxa waaye qofkii ku dhaha booli qaran bililiquu raadinayaa ya ninka dhulkiisii oo nabada haysta maxaa la dhahaye ii sheegay dadkiisii ay nabad u joogaan maanta cid qarxisa iyo cid dhibaataysa toona aan ka baqaynin laakiin haddana leh booli qaran war xoolahan aad leedihiin waxbaana laka haystaa xaggay ka baxday idinka maa iskale horta su-aalaa idin weydiinaya bal iiga jawaaba guriga hooyadiina miyaa ka keenteen ma dhaxal aabbayaashiina idinka dhinteena ninka leh ku doodaya lacaga meeshaan taalla iyo kanaa keera lacagta ma idinkaa iskalee ma maxaa la dhahaya ma dhaxal aabbihiina kowdhe mise waa xoolo oo ma aragtaa idinka aad shaqaysateen oo xooggiina ah kililka budjetkiisa federaalkaa laga soo qaadaa gobol kastana wuxuu leeyahay budjetkiisa soo idinka waxaa rabtiin inaad bililiqaysatiin lacagta federaalka inaad bililiqoojeebaku ku shubatiin dadkana aad qaxisiinaa rabtiin period that's what you guys wanted dagaal sokeeye iyo buuq iyo dhibaato hadday qiimo leedahay soomaaliya aan ku quus qaadano ani intaasaan idin dhihi lahaa bililiqadoon waa diidnay ninkii booli qaral dhaha asagana bililiqa les doonayaa waana diidnay xamdi yaa rabaa inaad soo qabto raali ahaada one at the time xamdi I think I invite Hamdi Gray. I sent. Hamdi ya soo codsatay. Hamdi waxaan rabaa. Adaa imaqleysid ina accept gareysid. You requested Hamdi.
waan ogahay muqtaara walaale, that's what we said. Waxaan dahnay dowladda waa loog yahay, nin walba wuxuu leeyahay dantiisa. Aniga ima dhaafto, aniga afka hala ii buuxiyo, aniga jeebka hala ii buuxiyo. Shaqayso adeer, Maraykanaa joogtaa, Yurubaa joogtiin, shaqaysta. Ilaahay xoog buu idin siiyey, caafimaad buu idin siiyey. Waddanka qurba joogto ayagaa waxaa laga rabaa inay wax ku celiyaan. Nonjaara inaa idinka waddanka aa wax ka raadisiin oo maaragtaaye waddanka aa tiraadiin budgetkiisi iyo maxaa la dhahaayey hadduu ilaahay idiin rooyo hana la siiyo. War NGO yaal sameeya oo waddanka ku celiya oo maxaa la dhahaayey wax isku dardara oo aruuriya oo wax dhisa oo wax sameeya oo maaragtaaye business ka bilowda waddanka oo horey ha loo socdaa idin iri. Haddiina waxba tari karina muuqin iyo qayladiina waddanka ka daysta. Ibnu Aragsan aan hore cirda asalaamu calaykum. Waalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawow huno. Aad baan u dhowahay, see tahay? Fiican waa laba maayo, soo ma fiicini. Maxaa tiri walaal? Soo ma ladmid baan ku yidhi. Aad baan u ladannahay alxamdulillah. Xaaladaha ka waran oo maxay leeyihiin bili la qadoon? Maxay leedahay bili la qadoon? Dee bili la qadoon adiga maxaa sidaad u aragtaa bili la qadoon? Anagu waxaan u aragnaa dad iyagu janno gaara lehe. Anagu waan ka soo beenta maaha, beenta maaha, waa runtaa. Waa dad dana gaara wata, weliba waa shaqsiyaad dana gaara wata weeyaan. Dad dad iyo dad toona wax dan kale ma aha, ma garanaysaa? Waan gartay. Marka waan ka soo horjeednaa, aad baan u mucaaradaynaa, aad baan u dhaleecaynaynaa. Gartay. Cambaar baan u soo jiidaynaa, maad garan? Haa. Dadkeenna iyo dalka iyo dadkii iyo dalka iyo dowladdaba aad baan u jecelnahay, aad baan u taageeraynaa. Allah idin arkaa dowladda soo taageera oo way idinkaasaa inshaallah. Waan joognaa, waan joog. Xalab ismaynaan aragay, xalab waan joogay xalfaddii. Banaanteennuna waxa weeyaan qofkii idin dhahaa maxala booli qara waa inaanu dhahnaa bilili qadoon. Waa run sax, waa sax, waa sax. Maya wixii dhaleecayn iyo fadeexad wada waa inaynu iska weecinaa, aynu iska dunaa. Aad baan kuu salaamayaa walaalkay inshaallah. Aad baan anaga kaaga qaaday, aad baan kuu salaamayaa. Hawsha wada, hala wada, hala wada. Inshaallah. Ayo walaal, waan ku salaamay. Ayago bal anu maaqaan xaggayga waa goyn lahayn. Haye walaal, haye. Maya dee qoladana xam. Nin baa meesha ku jira. Okay, let me see. Daa arko, isoo qabo, isoo qabo, isoo qabo. Wixii mucaarada waa lagu jaraayaa oo hadalka badiya bili la qadoon. Wax bili la qadoon. Okay. Mahad Cabdiqaadir ban bay ku maqan tahay kaamiradu. Mahad, haddaa ku jirtid meesha. Maxamed Qadar waa ku salaam walaalkay. Halo Mahad, soo dhawow, soo dhawow. Haa, waa dhawaa walaal. Aye, maxay kula tahay reer bili la qadoon? Maxaad leedahay, maxaad dhihi lahay? Waa kuwa bili la qadoonka. Bili qadoonku dee waa dadka qaylqaylinaya dee oo dadka booli qaran ugu yeeraay. Ana barnaamijka lama soconaya balagadaba geebar. Walaal, barnaamijku wuxuu ku saabsan yahay maxaa la dhahayay ii sheegay dadkan leh booli qaran iyo Soomaali wixii ka qabsaday dee dowlad la-aantaa laga hadlayaa ma garata, iyo dadka doonaya inay dowladdeena burburiyaan ma garata oo mucaaradka. Maya, absolutely, taas waa ka soo horjeedan. Dadka dowladdeena doonaya burburiyaan, annaga
وعادي آد وكسور جدا ما نكون فرحسني دولت وين الطاقيرة تذكر بوري قررنا أو دولت دين بالبريان دونا يو عند عمبر الوقت إن شاء الله ما يا إن شاء الله إن شاء الله وي وفهمت دلكوا ماي من ما قرأ لو يستأجوا أنا يقربان كوبابا أنا يقربان أنا كوجونا كرفانة ملو يجوجينا يخواس وين دولت دلت طاقيرة marka waxaan la yahay soo jeedinaya dawladda la taageero dawladdana waxa la qabsado dawlad ay wax lagu yahay magacayna sharafteena Soomaanimada waxa ku salaabanaysa dawladnimada marka ku war bilaqada doonayo allah naga qabtaan leena hadii ay diidan gacanayaan saay qabanayna insha allah war dhamaale waayay hada ku salaamay walaalkay ayo walaalkay ayo walaashay insha allah ayo And walaalkay aniga waa goyn la ahay xaggaaga ma goyn kartaa qadka hello ama oo ma ku jiclaado ma ma dhacay inuu mutaqaan bye bye okay Ridwan Ali. السلام عليكم عليكم السلام ورحمة الله وبركاته محال هيا بالكشاكة بلي لقدون بان رمناين عن تهاد الله دكا عن دكا بلي قرنبو يا ري ورتوها السلام يا دمان سومالي دي ميشو كجرتا معارضي محافظي سومالي دي كلب هيا والله ماركو حدا يا والله دكا هذا برارجي وحلاه الشلم يحجي جوته وسؤاله يا ده كان هذا برارجي ها سلاح حجي جوجي سقاش اللي كودو يكدم بيحجي جوجي سقاش اللي كودو يكدم بيشكشكلا تحتاج معي حجي جوجي محي قبنيين ميا اللي يقاني تكشكا ما تمي قال له حلفت إن أمريكا لو قلت له الله برضو دولة ديجانكا taa wala la dadku kama fakarayaan qofkii meel dheer ka fakaraya ayaa taa ka hadla moqtay ama qarannimo ay ku jirto oo ku weyntahay qiimaha dawladnimada iyo qarannimadu ay ku weyntahay laakiin waxa weeyaan shakhsiyaadka waxaan dhig karnaa waa dad dana gaar leh nin asagu meesha raba iyo mid adeerkii u raba iyo xun baa isdaba yaacay ma garteen waan garteen mana maqlaysa walaalo bashiiro sifi aan baa ku maqlayaa hello waan ku maqlayaa walaalo marka waxaan ku leeyahay dadkani waa dad aan fakareynin waa dad danahooda gaarka ah wata waa dad hadii danahooda gaarka ay u hagaagi waayaan maartay ayagu rabay inay wax carqaladeeyaan wallahi may wallahi wax leer ma aragtay waxaan ku ribiye ka badan way ku hafiyaan ma garanaysa dadka ma aragtay naga tagay dad waa walaalaheen waa inaga dhaxdeeni waa u baaqayna laakiin uma joojinayno waxaan ku horay dhagahooga iyo waxooga waan uga baaqayna laakiin waxaan ku horay waqti 2018 kii la joogaa qori la qaatay oo wiil dhinta diyaar u manin iyagana inaga dhintaan diimani laakiin waxaan leenahay inaan kasbanaan doonayna iyaguna insha Allah inay gartaan waan ka sugeyna maxaa walaal qori qori qaadasho
yaaba qori hadii ilaahay ku rooyay ka hadlay xageesa qori lagu qaadanaya meeshan waa ogtahay waxa waaye wadankaanay toole waa garanaysaayo waxa waaye rag baa jooga ciidana ya cidi ayaga ka shisheysay islahayd maaragtaaye waxbaaba kilil kala tihiin baaba soo gaadhi weydeeba mucaaradkoodii ma garatay intii ordays marka ciidan baanu haysanaay cid qori qaadan kartaana ma jirto laakiin waxa weeyaan anagu waxaan dhihi lahaa shakhsiyaadka waxaan ugu baaqaynaa nabad waxaan ugu baaqaynaa inay dadkoo waxay tari karaan baa jir waxay tari karaan baa yar somaa walaalo baysa kama wada si kale ay fahamtay hadalka waa iga soo gashay waxaan kuuri waxaan ka wada yani colaadna waxba kuma tari karaan nabadna iyaga isaga fogeeyey marka maadaama inaga waxba aysan ay dhimi karaynin waxaan dhihi lahaa in iyagu aragta aan u baaqno un weye maanta waxa ay tari karaan baa yar waxaan inaan inagu joojin aan waxay hawsheena wadano inta is ogol wax qabiil ma aha deegaanku d d s ma garanaysaa walaala loo joojin mahayo laakiin saasoo ay tahay waa in la wacyigeliyo wax loo sheega dadkan ma garata ma inta wacyigelin karana waa adiga halkaa u fadhiya waqtiga ku siiyey ninka intaa wax ku qaadan waaye qofka halkaa soo fadhiya deniis ka yimiday muxuu wax ku qaadanaya marka waa in laga dhaqaajiyo isagaa garanaya berriye waarunta marka dhammaan asxaabta waan salaamayaa waxaan ku yiri insha allah waxaan leeyahay hawsha halkaa kasii wadan kuu hambalaynayaa haliyeed baa tahay hawsheeda barteeda ka wada qof walba oo qofka u dhow wuxuu u sheegi karay inuu xaleeyay runta ha u sheego yaana runta la iska dadin nin danaysta ayaan la raacin aadan faa'iido aadan ku helin jeebka wax kaa siinaynin ma garanaysaa xaqiiqda ogoog labada yaa wax ku tarayaa waa may kagalma aduu biil ku siinaya waa maya laakiin kee wax ku taraya weeye deegaanka inuu laisku duubnaado muhiimadda weeye marka waad mahadsan tahay inta kale intaasan farayaa aya walaal waad mahadsan tahay aad baan kuu salaamaynaa insha allah waaweya hawshana waa wadaynaa laa shukran cala alwaajib insha allah aad baan kuu salaamaynaa maasha allah aad shukran dhammaad bal xagga ka jira anu xaggayga baan kaka I know I'm not good with sports. Mukhtar, what you is that guy was wala qarina yani. Iba Abdullahi. Iba Abdullahi. Somehow dadka waxa laga yaabaa inay jiifaan ama aysan diyaar ahayn marka aduu dee qofku uusan mucaarad ahayn oo wejigiisa qariyo anigu wax dhiba uma arko xaaladaha adduunka iska badan gabadh miyaa iga dheh gabdhuhu annagoo gabdhaynu nahibay waa inagii live ka soo gelaynoo haddana ku jirna okay dad badanaa dhaha isoo qabo qofkii rabo inaan soo qabto farta ha taagto Abdullahi, that this is second time waa soo request garaysatay waan kusoo qabtay you not answering this is second time aday kugu maqan tahay kaamiradu waxaan idin leenahay
jiifo halaga yaaba inuu san diyaar ahayn laakiin de u life daawan iyo rabo inuu raayigiisa dhibto marka calm down guys us gulad mus qofaana garanayn runtii ma doonayna inaan invite gareeyo dadka qaarna waan garanaya qaarna ma garanayo sorry and uto chin ma inaan idin leenahay anagu dadkan bililiqada doonaya aad baan idin salaamayaa dhammaantiin waxaan idin leeyahay xisbigu ha waaro nabadgelyadu ha jirto madaxweyneheennu ha joogo horay ha loo socdo nabad baa nasla nuugale saasaan idin leeyahay yaan dadkan loo joojinin weli qarin cidira tiraadana bililiqadan weeye sheekadu ma garteen marka haddaysan dadku doonaynin de inaan kusii dheeraado ma rabe maadaama la yiri yaa lala caytamino loo jawaabin haddaysan doonaynin de taalada sayidka inay meelaha kasoo gataan dadku ay iska daayeen magacyada ay dadka u bixinayaan oo waddankooda ha yimaadeen oo nabadda ha qaateen oo qaladkooda ha qarteen oo ma aragtaaye ii sheegay ha ka mid noqdeen shacabkooda ha ka mid noqdeen say shalayba nabadgelyada ay ma aragtaaye uga sheekeynahayeen oo dowladdu u taageersanaayeen maantana waxa weeyaan ha usoo garab istaagaan dowladdooda dowladdu waa dowladdoodii maamulku waa maamulkoodii madaxweynuhu waa madaxweynahoodii waxa weeyaan waxaan kaloo rabaa inaan aanin xasuusiyo dadkan in badan baad waxay isku qaldaysaan waxay isku qaldinaa anigu iyo dadkan isku mid ma nihin anigu shaqsi baan ahay shaqsi baan ahaa laakiin dadkani waad aragtaa shirar bay qabsadeen magacyay la baxeen marka de isku meelba mama mari karnaba anigana waxa weeyaan aniga de aabahay cabdi maxamed cumar madaxweynuhu ma xidhina dad baa xidhay dad ayagu is og oy hadda kuwada taagan tahay waa shirqoolkan dhigay cidii aabahay sii daysay ee anigu aan abaalka runtii ugu hayo ee aan garab taagnahayna ilaa iyo waxaan ku iri maalinta ama aan godgalo yo ama u godgalana waa cabdi maxamed cumar ya aad baan ma aragtaay madaxweyneena sharafta leh anugu mahad celinaya mahadda koowaad ilaahay baa iskale ka labaadna ilaahay baa waxaan leeyahay waxaa iskale madaxweyneheena ma aragtaayey suuro geliyey shirqoolkii dadkani ay wadeen inuu fashiliyo daris wy anigu qaran markay noqoto iyo markay noqoto shaqsiyaadna aan qaran u dultaaganahay horta qof waxaan ahay qaran baad iigu imaanaysaan markay hiil noqotana madaxweyne cabdi maxamuud cumar abaalkiisa maba gudi karaba haddaan idiin sheegayaa abaalkiisa ma gudi karo dad magaci la sheeganahaya asaga iiga sokeeya ya ehel iiga xiga baa shirqool dhigay ya marka garabkiisaan ahay baan idin idi garabkiisa no maara wat waxaad ku hadashaan idiin joojin maynaan idin idi waanu idin fahnay waad fashilan tihiine iska socdaa laydin yiri dadka isqarinaya cayta maayo those of you oo dhahaya boli qarana ya waxaanu idin leenahay bililiqadoon dadkiina dhinac ka raaca aad baan idiin salaamayaa insha allaahu aad baan idiin salaamayaa anugu waxa waaye caruurta yararka ehe meelahan intay ka timid qarinaysa anugu la googoosan maayo ama odayaasha iga waaweyne ku yimid saqiirada ee iska dhigahaya inay maaragtaaye da-da aysan jirin ku yimid ee iska dhigahaya inay yaryar yihiin la googoosan mahayo cadaaladna waad haysataan waa taa shalay durbaanka u timayseen maantana waynu is ognahay farda laysaga haya maxaa laysaga faani baa laydin yiri
walis ogi hai. Wahweyan, filikin na wala family wat basilan tim bani din nery horay halong sa ulo. Laydin mo chochi na hangar alu umadut siya din nery. Shab ko, adad wu hai sta. Tad ko na alon ay san weyan eh. Adoktihin, I don't want it in a si anu hadli manida wu tolo kale. An maratay u hadlo o an ukunta intention view. Habkeeda iyo shaharkeeda iyo aan kala saasaro ma doonaayo oo aan qaadba intaan u qaatsa maartay u qas laakiin waynu is ognahay nidinnidi hore ha loo socdo dawladdu waa taa shalay taageeraysan laakiin waxaan idin weydiinaa shalay tool weydiki taageeraye een maxaa shalay een maxaa la dhaayay maanta ay ku kala duwan yihiin bal ma ii sheegi kartaa waxa shalay ku taageeraysan dawladda ومانتا مارتا اغورتي دان محيطها ميشي كرتين السؤال شاس ايغسو الجوابة ليلة قدون عم لينا يا تعلم سيد كارتين انا كسو قلتين ميلهاس الى ميلك لما قار ثاني هذا يدين سلامة يا سلام عليكم مركا عنو بالقدون ليه هينا سبيسيفيك ما هيستو عنو قبيل كم هذا لاي لكن واحد قال لاي قبيل كجندي ده هو إن إله ممكن أنا قدرت كي يقول حق النقض حدو أصلاً قاس مكسر شيء الدولة ده ده وساعد وانا ساري على الله هذا لاي إن أنا سمعه kamera la oo isku dhagtay laakiin waxa rabaa in aan idin sheego specific aroo qabiilna kama hadlayo en shakhsiyaad hebel iyo hebel kaliya allee ayna ma jira laakiin waxaan ka hadlayo waxaan la hadlayo waxa weeyaa reer bilada qadoor ilaahow kan dadka igu xiga mu ahaado in allaali inta dawladda ka soo horjeedaan ka hadlayaanu marka ora loo soo gaaday dad badan oo idinkii ka horeeyay ba intay saaf kala booli qaran wax dhaheen bay fashilmeen marka hadda berina qadona tiina meel fadhiista idinari walaa darab tiina iska shaqaysta xamaasha aruura yar yar ka oho nabadgelyada haysta oo nolosha haysta oo iskuulada aaday wax barnaayaan mustaqbalkooda oo uga ciyaarina kulay meel ma gaaraysan laakiin shacab ka waan idin la hadlay horey ha loo socdo yaa loo joojinin dadkan nolol baad haysataan nabad baad haysataan inta kale aynu higsanaynana insha allah waynu gaari doonaa hadduu ilaahay idmo waxaa inoo ballana ballankeenii ahaa ee madaxweynuhu dejiyey inay jigjiga dubai u ekaato iyo dhulka intiisa kaleba insha allah inaanu noqono qoomiyadda soomaali ethiopian dsi maartay warab da khaliijka carabta oo kale toola insha allah inaan noqono insha allah hadii la idmo oo wadankeena aynu dhisano oo shidaalkeena aynu soo saarano oo waxaan idin idhi maasha allah buundooyin la sameeyo oo mar maxaa la dhahay la sameeyo tareyno la sameeyo oo waxaan ku idhi meel walba airport laga sameeyo meel walba jaamacad laga sameeyo oo meel walba biyuhu burqadaano meel walba la dhiso een barwaaqadu insha allah is gaadho that's our dream anaga taas weeyaan waxaanu ku maartay aanu ku hawooneyno oo aanu ku taamayno oo maskaxdeena iyo mirkeena ku jira laakiin nin intuu soo galay wadan ku imid waxaan ahay maxaa la dhahay ii sheegay meel hebel baan ka imid yaa sharci kale ka qaatay oo doonahay inuu wadankeena dumiyo oo maatada qaxiyo ama dhibaateeyo ka yeeli mayno maraykan hadday noqoto iyo hadday yurub noqoto adeerayaal raggii iska lahaabaa dhistay maskax iyo muruq iyo maal bay isugu geeyeen eventin iska dhaaf meel kale ee magaaladan minneapolis waxaa jira balaan la dhaho minneapolis 2020 labaatanka 2020ka minneapolis ay u ekaan doonto many years ka hor baa la dejiyey at least 5 years haddaysan ka horeynin marka inagu ma waxaynu ka xunnahay ka damir xunnahay ka dadnima xunnahay dadkan waddankooda dhisanahaya
wadamaad joogtaan horumaray aad u baahan tihiin inaad ku daysataan oo maskaxda iyo maanka iyo fikirka iyo waxbarashada aad ka dhaxasheen aad dadkii iyo dalkii ugu faa'iidaysaan. Maskaxdiinnu yaysan noqonin mid aad dalka iyo dadka ku waxyeelaysaan ood ku dhibaataysaan. Waa in aad horay u socotaan oo aad fikirtaan. Believe me, wallaahi haddaan awoodo magaalo kasta oo dowlad deegaanka ku taala, one day baan waxaan ka dhisi lahaa wada saro iyo wada laami iyo wada iskuullo iyo wada jaamacado. That's what we wanted. Let's move forward. Aan hore u socono, yaanan gadaal u noqonin waxyaalaha iska minorka ah ee laga yaabo under the table in lagu xalin karana aynu xalisanno. Horay ha loo socdo. Higsigeennu waa horumar iyo dalkeenna iyo dadkeenna oon wax u qabanno. Dadka u hiili waxaad ugu hiilisaa maskaxdaada oo wanaagsan oo nadiif ah ugu hiili. Dadka u hiili waxaad ugu hiilisaa inaad wax u qabatid haddaad heli kartid awood lacagtan shirarka aad ku qabsanaysaan oo aad rabtaan inaad wax ku baalkaysaan. Ya 20,000 iyo 10,000 iyo 30,000 soo aruuriseen been idiin ma sheegay hal iskuule dhistaa. Hal iskuul eh waxaan aqaanaa magaalada wiil jooga oo meel tuulo ah oo asaga uu ka imaaday ya keligiis asagoo ah asaga iyo walaalkiis iyo aabihiisa waxay u qabteen. Waa tuulo yar oo tuulooyinka magaaladu ka imaada kamid ah, waa Soomaaliya. Wiilkaas wuxuu sameeyey dad uu la hadlay, wuxuu yiri meel heblo taga, dadka ardayda meeqaa joogto, meeqa ciyaalaa joogto, intaas meeqa faamiliyaa degan intaas. Macalinkii laba macalin ay waxay u qabteen, waxay ka bilaabeen inay wax u qabtaan geed hoostiisa in ardada ilmaha wax loogu dhigo, inay macalin u hayrgareeyaan asaga iyo walaalkiisa aabihiisa ee biil ka bixiyaan. Ya 15 arday ma aqaan waxay ahaydee geedka hoostiis. Maalintii dambe waxaa loo dhisay aqal, maxaa la dhahayay ii sheegay, meel buulbuula camal ah. Maalintii dambe waxaa loo dhisay 2 qol oo dhagaxa dadkii lacagta laga qaadaan ku jiray. Dadna waxa waa ay saasay u fikirayaan. Idinkuna nolosha iyo naalada aad haysataan ya baad doonaysaan inaad cagta saartaan, baad doonaysaan caruurta yararkaa mustaqbalkooda inaad ku cayaartaan, baad doonaysaan kuwiina oo ama baawur aad ku geysataan ama aad bas saartaan iskuul bas albaabku idinka qaado ya, ama hadday high school dhigtaan bas baasis haysa oo trainka raaci kara ya, in aad kuwi yararka ah oo waddanka joogay mustaqbalkooda inaad ku cayaartaan. Caruurtaan maanta Soomaaliya wax qarxinaysa, waxa mustaqbalkoodii ku cayaaray oo qaxa kusoo indhaqaaday oo dhibaatada kusoo indhaqaaday mustaqbalkoodii waxa ku cayaaray raggii dowladdii u dhisnay Soomaaliya dumiyey. Idinkana kuwii oo kale leetihiin waxaad doonaysaan inaa mustaqbalka ilmaha yaryarka a ku cayaartaan dhibaatana noor saytaan, waa idinka diinay anaga taas marnaba idinkama yeelayno. Maalkiina iyo maskaxdiina iyo muruqiina waxaa heli kartaan intaa aruurisaan war xataa $10, intaa aruursaan bil kasta ya, in aad maxaa la dhahayay markuu sanad gaaraba aad meel wax ku qabataan, heer santar yaraa ka dhistaan, iskuul yaraa ka dhistaan, maxaa la dhahayay ii sheegay qof xataa dadka xataa maaragtaayay qoys xataa business loogu furo wax loogu sameeyo, daas waxaa samayn kartaan. Laakiin idinkoo horumarka shaqayn kara ayaa waxaad doonaysaan inaad wax jumisaan, ayaa waxaad doonaysaan inaad wax carqaladaysaan. Horay ha loo socdaan idinadi, horay aynu u socono. Dhibaatadana waxa weeyaan aynu iska dayno iyo buuqa iyo qaylada. Haddaad diidaanna weligiinba booli qarandhaha billi qadoon baa laydin dhihi, laydiinla joojin maayo. Aad baan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Oh, darling, you know how to do it.
balantii annu waa nabad iyo nolol iyo horumar iyo taageero iyo gacmahoon isqabsano aad baan idin salaamayaa mar kale. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.